Ruska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saaka si weyn looga oogay degmada Xariirad. Dadweynaha degmada Xariirad ayaa saaka hoolka shirarka ee degmada Xariirad soo amray, taas oo horkacayay maayarka degmada Xariirad Faisal Xaashir Rayaale. Munaasabadan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin aad u tiro badan, dhammaana waxaa laga sheekeeyay xuska 18 May, isla markaasina waxa ay sheegeen inaanay dhayal ku iman maalintani. Maalinta xuska 18 May oo guud ahaanba maanta si aad miqaamkeega u sarreeyo looga xusay degmada Xariirad ayaa waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa maayarka degmada Xariirad Xildhibaan Caateeye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, gudoomiye taliyaha saldhigga degmada Xariirad. Munaasabadan waxaa laga sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland, taas oo ah maalinta Soomaaliya inteeda kale ay kala soo noqotay madax bannaanideeda. Munaasabadan hadalladii laga soo jeediyey marka la isugu soo biyooriyay waxay isugu soo biyo shubanayeen in ay maalinta 18 May ay tahay maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasina ah maalintii loo soo cabay. Munaasabadan sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Xariirad Faisal Xaashir Rayaale oo saaka isagu shir horkacayay dadweynaha degmada Xariirad oo si aad iyo aad u soo camiray hoolka shirarka degmada Xariirad, ayagoona sheegay inay maanta tahay maalinta qaranimada Soomaaliland, isla markaasina aanay dhayal ku iman. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xidigahan iscunaye xalayta aweyskii dayaxoo araaba cirhyada ka waaciyo koxnimahan casaade casarkii dhacaayiyo ciriradan israacee iyagoo ceyeeliya canta faradka saara calanyaala caynta waxaa qalbiga meeltay oo maankayga ku taaro taariikhda may ku beegantay mawlawa igu simay calanka tawxiidka lagu dhigay waa maalintuu iskaad galay ee tabdheer laga lumiyay ciidankii markuu majaaruhu khaldamay halgankii la galay maandeeq mar kale nooc lootay oo mataanihii dhashay maalintaynu jognay may bay ku beegan tahay calanka soomaaliland haraado haraado hajiba hajiba hadda haraado hajibaado calanka soomaaliland walaa hajirto hajibaado hajirto hajibaado kuwa ummadda anfacaa ilaahay ka yeelo ha ka yeelo dalkoodana anfacaa waa ka yeelo halawaad madaxweynaha muuse cabdi bire anigaa waxa u dheeeyo anigaa waxa u dheeeyo waxaan qabanaynay waa taamaduhuna maanta la goosanaya oo xafladda ku xafalo baa qabanta ee allah ku tusaale siiyo dumarka kula xariira iyo hawlhaweenada siiba waxaadnaadii salaamaya doona idabadeeda insha allah salaamaaleykum May 17 sano ayaa u jiraa gooni istaaga May ee gooni isku taaga dalka Soomaaliland. Waqtigaasaan xusaynaa waxa weeye waxaan salaamayaa madaxweynaha waddanka mudane Muuse Diixi Cabdi. Adiga habalyo u dirayaa maanta meel kasta ay joogaan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mutaystay habalyada, maxay ku mutaysteen? Nabadgelyada iyo ammaanka waa kuwa xarumada halkaas soo gaarsiiyay degmada maanta ilaalinaya in uu wada jogo. Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado, madaxweyne Cabdixamiin Cabdixamaaseyni ha noolaado. Intay kadib waarayn aad baan ugu faraxsanahay, waana nimiga mahadcelinayaa dhammaan bulshooyin tabada xaaraad sida quruxda badan leh, martabada leh, sharafta leh, wanaagga iyo karaamada ee dugtooda uga soo qayb gasheen xafladda munaasabada 78 guurada xuska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan maanta 15 May 2018. Sababta loo soo hadlay horena waa loo soo hadlay maadaama aynu nahay ummad islaama in bisha barakaysan ee Ramadaan
iyo maadaama oo dhulka ka qaar xeelaha oo kooxdii ay jiraan ayna isqabanayn sidaa darteed loo soo hormariyey aynu maanta aanu ku dhisayno aad iyo aad bay uga mahadsantihiin soo qaybgalkiina boqolkiiba boqol baa inaga maadnaqaya sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan hambaryo uga jiro dhammaan bulshooyinta ku nool qaranka soomaaliland meel kastoo ay caalamka kaga soo yihiinba waxaan lahay hambalyo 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 sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee habeen iyo dhalaarba u soo jeeda inay nabadgelyada qaranka sugaan ee aan marnana ka seexan iyagana waxaan lahay guulaysta guul baa idin rajaynaya gujiiiyo gabagabadii bulshooyinka reer xarad sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynayaa inuu ilaahay barwaaqo iyo baraare uu ku gaarsiiyo sidaad uga soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin xuseen maxamed cabdilaahi badda cas tv xariir